xafladan oo ujeedadoodu ahay de shaacinta xildhibaanada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka gobolka awdal qaybtiisii labaad oo markaasi ka kooban labaad xildhibaan ayaa maanta xisbiga mucaaradka ah ee waddani xaflad ugu sameeyey hoteelka haldoor ee magaalada boorama waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee waddani dr cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee waddani ambaasadar maxamed calow cabdi mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga mucaaradka ah ee waddani xildhibaanada iyagu xafladda loo qabanayay iyo sidoo kale taageerayaasha tirada badan ee xisbiga waddani ee ku dhaqan gobolka awdal ayaa waxaa kale oo goobjoog munaasabadaasi ka ahaa odayaal waxgarad aqoon-yahan siyaasiyiin iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabadaasi ka soo qayb gashay intii munaasabadaasi socotay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina hadallada iska daba qaatay odayaashii waxgaradkii siyaasiyiintii musharixiintii iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee waddani waxna yidhaahdeen mudane guddoomiye maanta waa maalintii labaad ee aynu hoolka fadhino waxaad moodaa gobolka awdal inaynu dhex dhigannay raxanka inaan dhex dhiganaad moodaa sanad hore waxaa kugu wareejiyey 2-10 xildhibaan bay ahaayeen maanta mudane guddoomiye waxaa kugu wareejinayaa 20 xildhibaan oo ku kala kooban dhammaan degmooyinka iyo gobolka isugu jira 20-ka xildhibaan ee deegaanka iyo baarlamaanka ka kooban waa xulkii gobolka laga soo xulay raasraas markii la isugu noqday labada musharax waxa weeyaan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka waa injineer cabdinaasir maxamuud qowrax waa nin aan ku qarsoonnahay inuu kaalintiisa ka soo bixi doono isaga ayayna beeshu soo xulatay sidaa nagaga guddoomiye deegaan waxay ka kal waa toddobada cunood oo ka kooban 3 degmo oo gobolka awdal ah allah hayna barakeeyo hotelkiisa waddaniya wax magaca dooraya xisbiga la baxay magacii keliya aye dhulkaba lagu joogi lahay waddani waddani la yidhi baan yaanu ugu magaca dooraya annana shacbi kalsoonidiisa iyo niyadiisa siiya madaxdooda allaha naga dhigaanaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana inay soo sharaxeen oo ka saarayaan meesha ciladii jirtay ee jiidadka ahayde xaggaa loona jira halkanaga annagaale dadku waa isu wada mid waa isku deegaan waa walaalo haddaan nahay beesha jibriil saciid ama jibraahim waxaan ku dhan nahay xisbiga waddani waxaana rajaynaynaa guusha xisbiga iyo guusha musharaxiinteeda insha allah ballanteedu waa maalinta codbixinta iyo musharaxiinta halkaa fadhida oo dhammaanteen boo gudano sidaan uu soo saari lahay waxaan kugu bishaaraynayaa reer Nuur Galbeed inay lix musharax oo 4 deegaan tahay labana xildhibaano golaha wakiilada ay yihiin ayaa kugu bishaaraynayaa xisbigaa waa noqday ahli uu noqday allah barakeeyo sidaasaa ugu wadaa aniga oo eedilkiisiiya oo u hadlaya oo berberkayga taagan yahay oo magaciisa la yidhaahdo carab jeex xawaale waa kaa xildhibaanka annaga xildhibaanada yadan kaba aad u waaweyn oo rag naga horreeyey iyo haween naga horreeyey dhigeen ayaan u baahannahay inaan noqonno kuwii u qalmayey insha allah ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kuwaa nagu simo codbixiyuhu wuxuu imtixaanan yahay ilaa maalinta codaynta qofka la doortayna 5 sano imtixaanmayaa imtixaankiina ka soo baxa annagana noogu soo duceeya inaanu kaayaga ka soo baxno waxaan isbidayaa inaan ahay qof meteli kara wakiil ka noqon kara dadka gobolkan ee codkooda isiin doona iyo guud ahaan qaranka Soomaaliland ba inaan mateli karo anigoo ku kalsoon inaan fahamsanahay shaqada iyo waajibaadka golaha wakiiladu qaranka u hayo xisbigani sannadkan isagaa ku guulaysanaya annaguna kuwii garab joogaanahay waxaan u dadaali doonaa gobolka heer qaran iyo heer degmaba ilaa heer degmo ilaa heer gobol waxaan ka dadaali doonaa waxyaabaha aan ku xakamayn doono xukuumadda waxa weeye inaan bedelo golahii hore ee wakiilada
oo muddo badan meesha joogay sidii aan u bedeli lahayn bay kullay dawladdu iyo xisbiyadu ku hawlan yihiin. Hargeysa duruuf baa taala, baahi baa taala, waxa weeyaan booramana baahi baa taala, tasaylac taala, ayaa laascaano taala. Xisbigan insha Allah wuxuu la dagaalami doonaa faqriga, ayuu la dagaalami doonaa oo horumarka si guud ayaan uga shaqayn doonaa. Dadka cadaalad baa ku filan, cadaaladdaasaan ka wada shaqaynaynaa annaga iyo xisbiga wadani ee aan maanta u taaganahay. Inaydu noqotaan dad guusha xisbiga keena ee gobolka keena oo idin ku xasuusanno ood mujaahidiin iyo magaca xisbigaba aad ku muujisaarataan aad ku noqotaan. Waxa aan aad iyo aad ugu gubaabinayaa baahda musharaxiinta halka fadhiday iyo intii ka horreysayba inaynu haddaynu nahay shacbiweynaha u taageersan inaynu ugu dadaalno inay soo baxaan. Waxaana nii rajaynayaa guul fiican oo taariikhdu nagu xuso. Midna waa nii sheegayaa nin walba xisbi baad ka soo baxdeen maanta, dadku isku mid maaha. Qaar baa berri leexleexaan doona, kolba dhinaca wardi doona, libaaxaya iminka isku haysta. War ninka soo waa adduunyadu waa afar ceshee mabda' lahaa oo meesha aad ka soo doorateen inta badan inaad ku ekaataan baa fiican. intaasi kadib ayaa waxaa munaasabadaasi kaalay murashax madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani ambaasador maxamed calow cabdi waxna uu sheegay. hawshaan isku nimidnay oo qoladii dafcaddii labaad ee maanta aan ku shaacinanaa ilaahay horta hawshooda dhammaanteenba haynoo fududeeyo. ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay isla markaasina halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani dr cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro waxaanu halkaasi si rasmi ah uga shaaciyey in xildhibaanadaas uu xisbiga wadani u guddoomay. aqoonta brofesarada iyo aqoonyahanka reer awdal ee halkanaa kusoo bandhigteen ee dhammaantood wada aqoonyahanka ah waxaa ilaahay ka rajaynayaa inuu xilka ku asturo. soomaalidu waa taa nin xil qaaday eed qaaday. marka musharaxiintan hawl badan baa ka horeysa, dadaal badan baa ka horeeya. doorashaduna way ma hawl yareeya, way hawl badan tahay. ilaahay ha hawl yareeyo. waxaa ilaahay ka barayaa inuu dhammaan doorashooyinkaasi saaran aynu gelayno inay si nabadgelyaa oo daafuran inoogu dhacaan haddii allah yidhaahdo. maxamed xasan ismaan shadbere wararka telefishinka sahan magaalada boorama.